بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، والله سبحانه من التوكتان بإله سبحانه وتعالى ذي كوان ما يلو عدي لبنبك الله كقاضو عدي دن لأله وفيه انت بحر الله ديقوين تبكت الله بكسيو انتي لمتي الله نحرستو والدين تن الله نحرستو نغن الله نغضب نحرستو دالك دينتا دتك يا دولدني ودبا إلهي سبحانه وتعالى ينوب بالي ان ما تربى قضب بنك ليا قضب و اس اس سي اين كاهن ان قضبنا و بوساسو يا كوانكي كلونك هذا لا يز دوتال و اكو مريا ان اس اس سي من ان دبا ديلفا هرغال با سوغلي مغال ايدن بوت سكري سوغو وتو عيدم وتو قري وتو سوغر وحلا غران كرما شلي وحان يري ورنكاس انو جاجوس يا عمر اين يا نكا هلا هلا سدافي وان كاف غباتني وحلان الى لني وحان خيرني وي دعين وان كعرري يسلها ان ارمي دعان قبيالات باب رابت اولريدي قال اسغا معارضه او قبيالات كو معارضه اي كو قبيالات او هيلني وحان نصيب درا فريحتنا وليبا كان اوهيلنايا فساد يا مفسد وهي نكاسي ومفسد نكا اوهيليا نكا نكي قبيل اوهيليا اساق اللفتكي زهور قلع تضرب بلود بو نكاسي ان فيسبوك يسوي اوكي قبل يالله سعرضنا ايه ايسا اوهو بني سي مدافع هدو مسلمي هاي اسكدا انو ريركي هاي هدو مسلمي هاي وحا اوكوها اللي يوح وقري مقرين واحد يسكف على يرام ماها ما آمن سني إنو كتابت كياني وحي او كجري ما آمن سني من الله صدري وشغتك وهوشي الله صدري قب صديبة مركيبة من العيدان وتا صالح مركة سمالي لانو إيمان كرا يعني دادك سطحي قاها سداس سفيها هو با دادك كمي دا إنك استوى ميلو بتشوغان داد اسكما ساكين وآد أمان قابة وميلو بمان قاب تشوغو داد كاسي داد من تيوي نكا عدي تاقير تا حشود مالي ولي بقى بيالد دي قاشن كا ايضو لقب سكودي ايه من نبادي ربي كياني خطرتكوا اللاد دا كليا ايه نلبهان تا كوكول دا رايسان كرو واينو قبيالد يساقا الحديث عبنا واينو يساو كلا الشكي واين من نبادو دونتو حنادو عمانيا الارجانع كدية او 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 مركيبا احنتا كهدلي او مدنبادا كهدلي اياد بانو امانيا وحاسا روائنا سومالية ايدي ستان لباد من او سياسيين او ان ما انتا كهدلي ميدي وانا كاهن ميدي نوا سعيد داني لباد ان انبا كهدلي بلي ايدي جيستا نيكا اللي يرادو انا كاهن بلي ايدي جيستا وحاوال لقوة صارين بك خدك السرد دي عدي الدقال كاود العالم كيدي aya taalooyinkii magaalada lagu sameeyay moobiladina ka wada hadlaysan calankii madooba ee al shabaab ayaa lagu sameeyay shabaab yaani hukoomad gabi ahaan ba ku dhisan been soddon sanadood bay dadka been ku akhriyeen iyagii ba xataa la qabsaday waxa jirtay sheeka la yiraahdo fircoon ba maalin isagoo gudaha ku jira naagi timi marka haamaan baa la kulmay haamaan waxa la yiraahdaa waa ninkii uu alifay sheekada ilaah baa tahay markaas uu yiri waxay tiri waxaan rabaa ilaahay inaan la kulmo maxaa jira oo waxay tiri wiil yar baa iga dhintay waxaan rabaa inuu nafta ku soo celiyo ninkii waa fakaray markii uu degdeg buu fakaray wuxuu yiri ilaahay waa hurdaaye ma hurdada ka nixinaayo ka kicinaa mise wiilkaasa ka samraysaayo mid kale iska dhali doontaa een oo ilaahay uu weydiiyaa inuu mid kale aad dhashid waa yahay bay tiri waxba ilaahay ayaan laga nixinay ha iska dhintay yarkaas ha iska tago waa tagtay markaasay markuu hadhow isarkeen buu yiri maanta arrin aan kaa badbaadiyey xaaladda waxbaa lahay markaasay maxay ahayd siyee gabadhaasaa timi oo saasay rabtay siyir maxay ii toosin weyn markaasay xataa ana yaa fircoon حتى أنت والله يا أمان شيء كذا كاسة مريسة والله قبصة بنتي والله قبصة صوت الصندوق بين أخري وأقول يا شباب على نجيس بالجوب فيه تعلدي تعلدي هرجل كاسة هرجل استعجي
dad ba kula labooday dhalinyaro oo halkan ku dhab ka yahay daacad uu ka yahay inay xoreeyaan oo ay ka xoroobaan beentas ay ka xoroobaan meesha uu beent ka sheegayo wax sacdinayaan telefoonadii idin ku jiraa buu leeyahay intay photoshop sameeyeen gaalkii iyaga u ahaa adduunka uga kaambeyn garanaya baa wuxuu soo geliyay twitterka uu leeyahay war iga hubiya waxa kani maruntooda isagii baa bartay beentoodii wadila caalamka oo dhan baa bartay inay been ku dhisan tahay maamulkaasi ku dhisan yahay muuse markuu hadlo been iyo run ma kala yaqaan nin alla ninkii iyagoo ka midoo hadlaa saas isu doomarinaya saas u walaaqaya bal wuxuu ku leeyahay shabaab baa meesha ka dagaalamay yacni marka beentaas intaa la eg oo aan xishoodka lahayn oo xataa gaaladii ka xishoonayso iyagoo muslina dadka loo sheegayaa soddon sanay jiraan afartan bay jiraan soddonkii sanoo lasoo dhaafayna been bay maqliyeen maxay kaloo garan karaan waa ushribu fii quluubihim alkadib qalbigooda waxaa lagu shubay been sanadaa intaasaan ka oranaya dardaarankayga waa ku celinaya ninkii horgalka ahaa laga saaray magaalada tuulooyinkaas fogfog ha la geeyo ciidamada iyo meelay u dhowna ha laga ilaaliyo hubka u watana ha lagala horeeyo isagoo shacaba ha la saaro waa haddii la rabo inay dadku midaysnaadaan ciyaaladii meelaha ka hadadlay oo ninkaana tolkiisu u toobadkeenay lahaa oo usoo hoyday tolna waxba ka garan maysaan dhaqanna malihiine xishooda oo edab yeesha oo ka xishooda halganka iyo dadka halganka idinkula jira intaba ka xishooda qodobkaas intaasa ka oranaya qodobka labaad siciidani yacni waxaan idin yidhi waa been siyaasigu waa qaado oo dhac waa qabyaalade oo kala qoqob waa dil oo haw turin intaa wey siyaasiga soomaaliyeed waa ku dhacayaa waa ku qabyaaladaynayaa waa ku dilayaa beenna waa kugu akhriyayaa adnaa u sacbinaysaa waxyaabaha igu kalifay ka mid tahay inaan siyaasadda ka hadlo markay wadaadad oo dhan banaanka istaageen dhehen siyaasaddu wasakh wey wasakhaas haddaan la qaban oo aan farta lagu fiiqin oon dadka loo sheegin in badan baa haddeer baskootay dhallinyaradii oo hurdada ka kacday oo ogaatay qaar baa weli daba socda oo markii aad mid wax gashay aniga subaxdiina qol ay jecel isla qoladaasaa laga yaaba inay galabtii inabcaysato berri subaxna ay jeclaadaan hadba haddii aan reerkooda dhinacooda wax ka sheegana khalaas dharkay daadinayaan oo waa yaacaya waali baa weli ku jirta waa baskoon la-yihin qabyaaladii baa ku xididays beentii baa ku xididaysatay kala qoqobkii iyo dowlad la-aantii bay la qabsadeen waxay ku leyen maxaa laga rabaa war maxaa laga rabaa adigu dhib kugu yahay haddaa reer puntland tahay siciid kaash la-aan buu ku dhigay dollar baa wax lagu kala gataa puntland dollar baa lagu kala gadanaya ma kanada ma maraykan baa maxaa dollar keenay kaashkaagiise mee miyuu kaa bedelay oo markaa dollar ku siiyey oo isagu qubay may adaa iska qubay adaa daadiyey muxuu kugu xijiyey kawaan ay ajnabigu inoo dhiseen oo laba dowladooda lasoo dhaafay dhisnaa buu yidhi waa gadayaa oo qof shacaban ka gadaya qofka shacabka waxaan leehay adanoo lacagtaada meelaa la adaa wey meelaa iska tuurtaa rabtaa ilaa lahaan may sidoo hubaal weeye siciid shan bilood baa u haray wallee waanu kaa qaadin haddii allaydmee mana lahaan kartid oo dadkaa shacabkaaba bahashaa iska lehe suuqii ma yeelan kartide maxaaraanta iyo tuugadaad adiguna raalli ku tahay ood ninkaa raalli uga tah yacni waa ninkaas mushaharkii buu xaday canshuurtii buu qaatay xoolihii dibadda laga soo diray oo dhan isagaa qaatay oo dollarka ahaa tii taalay buu uruursaday shacabkii lacag la-aan buu dhigay gaaja iyo fakhriga beerka u dhigay haddana wuxuu rabaa inuu ugu colaad buu ugu daray dhiig buu ugu daray waa laayay haddana waxyaabihii yaraayo haray ayuu uruursanayaa kolley waa ka daba tegaynaa siciid iyo cid alla ciddii ina dhacdayba ha ku talagaleen xisaab baa ka dambaysa ha ku talagaleen ninkaasna waxaan leeyahay adaro xoolahaaga meel kale la aad soomaalida waxaan leeyahay war ninka siyaasiga ahoo ama xamar ha joogo masaajidkii makrofoon la taagan yahay been buu akhriyaya musuq buu ka samey